maanta waxaan barnaamij u hayaa dadka ganacsatada ah. Hal aayad haddii ay ku dhaqmaan, saddex qodob ayay sheegtaa. Saddexdaas qodob haddii aad ku dhaqanto, ganacsadan aad adiga tahay, miis yar haddii uu kuu furnaa, wuxuu isku wareejinayaa tabakaayo ama sandaqad. Sandaqad haddii ay kuu furneedna, wuxuu isu beddelayaa dukaan. Dukaan haddii uu kuu furnaana, wuxuu isku beddelayaa bakhaar. Bakhaar haddii uu kuu furnaana, wuxuu isku beddelayaa rabbi shrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Rimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu watacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunye meelsan leh, aakhiro janna leh, inuu ina siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء والأليل. إلهي وحن كبرينا قف كستو مرات له inuu muraadkiisa u sahlo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maamooyinka qurbaha ku nool ee awlaadooda iyaga keli ah la daalaa dhacayo, Ilaahay inuusan ku eeganin ciriirigaas iyo silcaas iyo saxriirtaas uusan ku eeganin, inuu Ilaahay uu ka faydo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa walaalayaal. Maxaa yeelay maamooyinka magaranaysa, haddii awlaadii ay halaabaan iyaga ayaa ka fakaro, haddii awlaadii ay xanuunsadaan iyaga ayaa ka fakaro, haddii awlaadii dhibaato ay ku dhacdo iyaga ayaa ka fakaro, haddii awlaadii daraagis ay noqdaan iyaga ayaa ka fakaro. Maamooyinka dhibaato weyn ayaa hayso, iyagoo qaarkood xanuunsan ayay 24 saac hiil iyo hoo awlaadooda ay ula garab joogaan. Qof kasto ay kheyr ay ku tuhmaan ayay ula soo xiriiraan. Sadaqo kasta, meel kasto sadaqo laga sheego ayay u bixiyaan awlaaddaas dartooda. Waxay og yihiin daawuu limardaakum sadaqa, xadiiskaas ayay ogsoon yihiin walaalayaal. In Allah subxaanahu watacaala wax kasto isaga loogu dhowaado ayay magaranaysaa rumaysan yihiin. Sidaas dartooda wax nala soo xiriiro ee Ilaahay noo barya dhaho maamooyin waay. Sidaas darteeda Ilaahow, adiga ayaa koonkan iska leh, jinni iyo insa adiga ayaa uumay. Ilaahow, wax kastoo lagaa baryo cidna uma weysid. Fataax ayaa tahay, Razaaq ayaa tahay, Wahaab ayaa tahay, Jabbaar ayaa tahay, Caziiz ayaa tahay, Raxmaanna waa tahay, Raxiimna waa tahay, Maalika almulki dhuljalaali waalikraamna waa tahay. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, cid kastoo dhibaato ay hayso ee na maqlaaya, ee na dhegaysanaya, ee na daawanaya, Ilaahow ka fayt. Ilaahow dhibkaasi haayo, Ilaahayow ka fayt. Ilaahayow, waxaan wax kugu weydiisanaynaa magacyadaada, qur'aankaaga, kalaamkaaga, nebiyaalkaaga, malaa'igtaada, khaasatan suubanaha sallallahu calayhi wasallam, iyo intaan soo sheegay iyo in ka sii badanbo, in aad fadligooda dhibaatooyinkan maamooyinka haya, dhibaatooyinkan maamooyinka haya, in aad kaga dulqaado. Yaa Rabbi, maamooyinkan dhibaatooyinka haya, in aad ka dulqaado ayaan ku weydiisanaynaa. Awooddaada iyo cadaaladaada iyo naxariistaadan aad uga faydo, yaa Rabbi yaa Raxmaan.
إله وحن كويدي سنينا عد كستو مراد له إن المراد كيس أدو سهشو انتاس كبعدي ولا ليال مانتا وحن برنامج أوهايا دادك كان عصد تذاء هل آيات هدي أي كؤنقمان إلى السعودة ماها هدي أي أخريان ماها هدي أي كؤنقمان سدح قضب أي شيكتا سدح ذاس قضب هدي آت كؤنقانتو كان عصدان آت أذيقة تهي ميسير هدي أو كوفرنا وحو اسكوري جنايا تابكايو أما صندقت صندقت هدي أي كوفرناتنا وحو سبدلايا دكان دكان هدي او كوفرنانا وحو سكوبدلايا بخار بخار هدي او كوفرنانا وحو سكوبدلايا شركة هدي شركة او اهانا وحو سكوبدلايا هيئات هدي هيئات اي اهيتنا ولي قادة للك مدعي سيت بإذن الله الكريم هذا آيداس أيان ربا إنان كوسو قد بيو سيفي عن إلا سعو لقن أيان لو بهاي وإنا تكون لقن تا سدح شردي أي اللي ذهي سدح ذا شردي هدي أطلا إمادو إلهي سبحانه وتعالى كر أيوكو قاذايا غانا أسيقادا فائيدو إيوم غراني ساي ميلك لديغو أيا لوينايا آيادا وحي كجرتا في سورة فاطر وحاين رقم كيدو يهي سغال iyo labatan aaydana waxay tahay sidatan innal ladina yatluna kitab allah kuwa akhriya kitabka alle wa quraanka weeyaan meheradaad markaad adiga aad fadhiiso kalaamki ilaahdi aad adiga aad akhriinayso wixii ilaahi ku baray aad akhriinaysa hadii aad 114 aad ka saysay maalin kasto juz ayaad ku akhrinaysaa mehradaada cid kale ma ku akhrinayso adiga ayaa akhrinaya baqara ayaad ka soo bilaabaysaa faatixo baqaro juz ayaad u akhrinaysaa isbuucii hal mar ayaad dhameynaysaa amaba bishii hal mar ayaad dhameynaysaa meesha ugu yar waa maalinkii juz inaad adiga mehradaada aad ku akhriso tayib haddana aad ku dhaqanto qur'aanka ilaahay kitaabka ilaahay aadan ka kala tegin masalan waxaa lagu sheegay ribo inaad ribada ka joogsato wixii ribi lagaaga sheego waxaa lagu sheegay xaraanta inay mamnuuc tahay xaraanta ka joogso waxaa laga rabaa quraanka ilaahay inaad akhriso eena ku dhaqanto waa qodobka koowaad qodobka labaadna wuxuu yahay wa aqamu ssalata salaadana oogay ee toosiyay ee tukaday waa sidee waxaa laga rabaa miiska aad fadhiso meherada kuu furan wax allaalla waxay doonto shaqadaada ha ahaato xilliga la adimo waa inaad meeshaada aad xirataa salaada waa lagu yeeray ya ayyuhalladiina aamanuu idaa nuudiya lissalaati min yowmi iljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc tan lagu leeyahay waaye salaada jimcaha le ma aha salaad kasta haddii lagu yeero ilan adinka waxa weeyaan xaya cala asalaat xaya cala alfalaax u imaada salaada u imaada liibaanta weeyaan sawma markii la adimo waa in aad magaranaysaa meeshaada aad xirataa xilliyadaas oo kale waxaa dhici karto in xilligaas un feel lagu soo galo mehradaadii ay wax ku kala socdaan waa maya dad isleedahay kan wax ka gado kan kale wax ka gado maya ah marba haddii adinka aad maqasho qufulkeeda u dhiib weysayso masaajidka meesha lagaaga wacay ee kuu dhow aad qodobka saddexaadna waxay tahay wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya ee baxsaday waxaan ku arsaaqnay ra'sumaalkaaga lagaama rabo wixii faa'iido aad heshay faa'iidadii adiga aad heshay ayaad wax ka bixinaysaa sadaqo laba qayb ayaad ka dhigaysaa siran wacalaaniya si sir ah qarsoodi ah ayaad ku bixinaysaa qaraabadii ayaad siinaysaa qofkii dhibaataysan ayaad siinaysaa yacni haba yaraadaane fattaquullaaha mastataactum ayaa lagu yidhi ma aha in aad wax badan adig aad bixiso laakiinse waa inaad adiga dadka wax qof wax u qarin karaba inaad noqotaa u qari wacalaaniyatana waxay tahay si muuqdo ama muuqitaan ah oo yacni wax ku bixi qofkii ku imaado ku dhaho ii kaalmeey ku dhaho kunka shilin ayaa ugu yar waad siinaysaa yacni adigoo kun heli kara
فإذا هشي فإذا ذا وإن لغلعنا فإذا ذا وإن لبقف أي كلعنا للسائل والمحروم متك كلها وحسي وإن تأذيك وحسيسا كاسواي وعلانية محروم كان وحويا قفك اللهوجي أو لقذي وحبأنا نهيسنين بل سددك أن وحوي ديسان كرين أو شي حاي أو بقايو كاسنا أذيك لغاربا إن أتأغاتو كان سرطة أتكسيني سيدنا دادك لانتسي إيسان أغانين وامدك سوك علي سدح ذان قضب هدي أطلع إمادو إلهي محوكوغ أبال قدايا الله وحو ليه آيادا ماشي كل ما توحويا يرجون تجارة لن تبور وحي رجينايا قنعسي عن مرنبة عن خسارين أي رجينايا آيادا ما دام إيشك أديك آخر أي كهد ليسو قفك قنعصدها أهنا آيادا هل من اللي كامتو سيسو الله سبحانه وتعالى آيدي سووكو قد قدين كرا ملك استأيوكا تسكرا قفك قنعصدها أه هدي سدح ذان قفك نقمايا أيام بجرينبو قفي وحاويان كتابك إلهي ما أخرينايو قرآن كمردي سمكو أخرينايو كيكو أخرينايان ربضا إيا حارانت إسكما إلالينايو كي إسكا إلالينايان حليقا سلادا لأدمو محرايو كي ميشاس حرايانا صدق ذا ما بحسنايو صدق ذا سرا إيو وعلانية مدنا كوما بحنايو سداس دراددي ذا سدح ذان قضب هدي أطلا إمادو قناعسي قاذا كان آخر ليها أهادو كان الدنيا ليها أهادو مرنب خساري ميسد وليبو فائدة وين إيو مقراني ساي إيو هنتي بضان إيو مقراني ساي ربح بضان أيا كسو قلايو هذا هو الرجال تجابي آيات داسي كتنقن كليئة ها أخرينين إيه كتنقن سدح داس قضب سمي أذيق آيات أركدونو وحا كوغودعا انتاس أيام كسو قبقبين آيات وحان هلي نفيا شيدان وحان قلد أجرناه نقصيو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.